oo aan soo koobi karin kulankan aad ka soo wada qayb gasheen oo kulminaya soo dhaweyn iyo xaflad furid la furaya golaha cusub iyo maanta oo ah maalintii 8 Maarso ee ah maalintii haweenka adduunka oo runtii ah maalin taariikh weyna. Waxaan filayaa dadka qaar inay yaqaaneen, laakiin dhalinyaradeena hadda soo baxday 8 Maarso waa loo dabaal dagaalaa, micnaheedu lama yaqaano. Runtii 8 Maarso waxay ku timid maalin fog oo aad iyo aad u fog. Waxaa soo istaagay ay ku bilaabatay haweenkii u shaqaynayay warshadda dharka ee ku taalla New York ayaa waxay u istaageen inay helaan xuquuqda haweenka ay leeyihiin. Aadan Maxamed Ibraahim Aadanahor ah gudoomiyaha ururka saaxiibtinimada Soomaalida Swedishka. Caawa halkan waxaan u joognaa inaan furno lokaalka ay yeelatay ay yeesheen labada urur, ururka Soomaalida Saaxiibtinimada Swedishka Soomaalida iyo ururka Soomaali Sport Club SSCO loo yaqaano. Munaasabadan maanta caawa dad badan ka soo qayb galay xaafadda Osriya Tobor Soomaalida degan wabada yimideen. Hadda intaas waxaa dheer maalinta hooyooyinkii ku soo beegmatay hooyooyin badan xaflad sameeya caawa. Annaga hadda caawa hooyooyinkan u dhaafeena meesha inay sii damaashaadaan munaasabadaas daraaddeed. Marka lokaalkan haddii ilaahayd wuxuu noqon doonaa lokaal oo wax lagu barto waxbarashada iyo dhaqanka haddii ilaahayd muu. Awalan marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka aanu soo booqday, anagoo magaca ururka Soomaali SSCO ku hadlaya. Xaqiiqdii xafladan qiimaha leh ee maanta noogu soo aaday laba xaflad xusuus badan nagu leh. Tan maalinta haweenka sharafta leh Ilaahay uu karaameeyey maalintooda khaaska maadaama ay tahay, haddana waxaan isku soo aaday xafladdeenii aan ku furan lahayn lokaalkeena oon ugu talagalnay mustaqbalka inaan dhalinyarada Soomaaliyeed caruurta asaaskooda aan ku dhisno, taasoo aan rajaynayno insha allahu tacaala in Soomaalida ku nool gobolkan Gothenburg khaasatan xaafadan inay u noqoto saldhig wanaagsan wax ayala loogu dhiso. Farxaddan iyo guushan iyo maanta waxaan rabnaa inaan la qeyb Soomaali weyn anagoo markaas ku hadlayna magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambali u dareenaa ummadda Soomaali meel kasta ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed gobolka Gothenburg khaasatan ciyaartooyada iyo waalidiintaba. Magacaygu waa Cumar Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka Soomaali Sport Club. Waxaa halkan isugu nimay in laba xafladood sida Shiicaan uu sheegay, midda hooyooyinka iyo midda lokaalka cusub oo la furay. Marka anaga dhinaceena waxaan lokaalka kaga qayb qaadanayna dhinaca idrodka oo aan football ah, oo haddana waxaan kusii daraynaa basket iyo free idrod. Marka lokaalka waagii hore lokaal la'aan ayaa naysay, hadda waxaan helnay lokaal weyn oo nagu filan. Waxaan u dhow garoon oo aan ka faa'iidaysan doono inaan ku dheelno dhinaca tekniga garoonka aan ku dheeli doono oo homeka noo ahaana uu u dhow yahay, wax saas u fog nooma soo jiro. Marka waxaan isleenahay aad iyo aad ayay noogu fiican tahay lokaalka meesha aan ka helnay. Waxaa maanta mahada horta marka ugu horeyso waan mahad celinaynaa TV-ga oo qaranka oona soo booqday oo halkaa noogu yimid. Waxaa kaloo mahada maanta oo ah maalintii haweenka adduunka oo aan iyadana aan xaflad ahaan aan ka qayb qaadanayno. Sida saaxiibadayba sheegeenba, meeshan lokaalkan cusub waxaa wada leh labada urur oo ay saaxiibaday hore usoo sheegeen, oo aan rabno inaan urur aan ku mideyno Soomaalida, aan wax ku tarno dhalinyarada iyo ciyaalka da'da yaryar ee halkan ku soo koray.